الحمد لله إلى هاي مركا عاد كبحديد واجبك إلى هاي كصاري يوحو إلى هاي كو أبو رمك أجرم ويدد إلى هاي سيدا دتك أو كان وحو كو دليني حيوان كأيو كو دليني أو حيوان كأيات بصعني وقتك أو صبح با صبح وقتك أو دونا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أديت باني سلامي صاحبي يال دمانتين مركز الدفاع دولي ذات كجبتين سأجي دين مانتا وحاجرتا عد عيد ما شاء الله عد عيد وطنك أي جرتا مانتا وأجي دين قرامان بلا ستا ووقتيقا أنوكوش على حاجة تراني ووقتيقا أنوكوش على حاجة وركا عيد صوب حضو وقيد سوعتين sida adigu aad rabtid waxaan ka baraarinaa bustihi iyo jaakeedki iyo 15kii shamiis ee iska dul xiranay iyo 20kii funaanadood ee iska dul xiranay ayaa meesha ka baxaysa marka dhulku waa cadaan waa cadeed marka waxaan rabnaa haddii Ilaahay raado inaan vlog yar oo kooban aan soo wada sameyno marka inaan mariya parkiga tagayna haddii Ilaahay raado حد مدة نفطه سبب ما جعله على عهد أنا ما جعله قبوق أنا ما جعله إبك على عهد إنه حاولين وعلى عهد حقيقة كود جاي يسوي المركبة مركبة نشنت كهجلسان نش مركبة وراء هريونسا وين هذا سلام مركبة دو دون تيت أما أرادي سيت مالي روح هذا وأذكى كش والله إمك صدع إمك ويتعبني صاحب way taabanaysa oo jirko oo dhan ay ka galeysa kulaylna am daraadeed waxayna tahay waa 2019 weeyaan kulaylku maanta taa ayaad madaxa ka galeysa maxaad u malaynay hadii ay sidii wadankii noqoto 4-5 bismillaahi rahmaani rahiim 2019 ayaa u dhigma yaani kulaylka marka uu yahay 20 iyo 21 22 25 wuxuu u dhigmaa 5-34 buu dhigmaa oo wadankiya waxaad marayn kartaa 5-34 waqt oo wadankiya oo 50 ku dhacayo ayuu u dhigantaa wallahi kulaylka subhanallah wa min ayatihi shalayna shalayna dhuku qabow buu ahaa tawil baa jirtay aduuda qabowgii sidii oo kale ma ahayn laakiin haddana qabow baa jiray oo garan laguma bixi karaynin laakiin maanta waa iska aamus weeyaan alxamdulillaahi calaa kulli xaal alxamdulillaahi calaa kulli nicma nimcooyinka rabbi weyn ilaahay baa iska leh nimcooyinka qaarna waxaad dhul waxaad arkaysaa qabow sida yurubta lagu yaqaano wadankiina waxaad arkaysaa kulayl waxaad arkaysaa
meelo oo cirku una kala joogsanin yani roobku uu waqti walba da'o qaar waxaad arkaysaa oo cirba u diin sida dhukeen ilaahay isaga caadil ah ilaahay isaga wax walba og laakiin ilaahay waxaanu weydiinaynaa inuu ilaahay dhulkeenna roobka u liso oo colaadda ka joojiyo oo dadku ay gartaan wada jirka iyo wada noolaashaha ay gartaan biidnin alxamdulilah ilaahay marka aad ka baxdid waajibka ilaahay ku saaray iyo wuxuu ilaahay kuu abuuray marka aad garan weydid ilaahay sida dadka oo kale wuxuu kuu dulayni xayawaanka iyuu kuu dulayni oo xayawaanka ayaa daba socona waqtiga uu soo baxa baa soo bixi waqtiga uu doono inuu soo sindhoodo ayaa dibadda u soo saaray oo dibaddaad la socon dadkan aad u jeedin iminka aybay wada wataan aydaasi maanta oo dhan bac bay daba wadanaysaa ama bac buu daba wadanayaa halka uu ku xaara ayuu ka qaaday soo dulinimo ma wallaahi waa dunidnimo weyn waa marka aad garan weydid waajibkii iyo wixii ilaahay kuu abuuray ee noloshan ilaahay kuu keenay marka aad garan weydid sidaabaa lagu duleyn ya ulaa'ika kal ancaam bal adlu sabiila soo maahayn waa sida xayawaanka o kale balse way ka sii liitaan aawi marka aad garan weydid waajibkii ilaahay uu adduunka kuu keenay iyo sababta lagu abuuray sababta lagu abuuray inaad iska dhowlaatidood maxaa la yidhaahdaa cuntid ood caabtid ood seexatid ood soo kacdid ood galmootid intaa laguma abuurin balse ilaahay wuxuu kuu keenay adduunkan inaad isaga caabudid keligii aad caabudid ood u qirtid kelinimada ood u qirtid rabbinimada intaa markaad garatid adduunka waxaad ugu noolaani si sharaf leh si cisad laad ugu noolaan intaa haddii aad ka baydhid oo dariiqii laguu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu inoo jeexay ee calaa siraad almustaqiimka ahaa marka aad ka baydhid eygaad xaal ka daba guri aawoy wallaahi waa run eyga ayaad xaarka ka daba guri marka alxamdulilah waxaan ku faanayaa inaan ahay qof muslima ashahaadanaya qiraya kelinimada ilaahay qiraya rasuulka afdalu salaam wa atamu tasliim oo ilaahay noo soo diramay khaatimu lambiyaa imaamu lmursaliin inuu yahay qiraya alxamdulilah waa ku faanayaa inaan ahay qof muslima alxamdulilahi nicma alxamdu lilaahi tatimu saalixaat marka saan wada ogsoonahay maanta cadceedda ayaa loo soo wada baxay kii eyga wata ee dadka aan ka hadlayay eyga bacda daba watana way soo baxeen kuwii ciyaalka lahaana ciyaalkiiba maxaa la yidhahdaa la soo baxeen marka nimcad waa dhagax isntaal taala subxaanaka yaa cadiim ilaahow ha nagu soo ridin aamindhaha qaabka loo hoos maraya
gaariyaba markana waa dad uweyn intan gaariyababa soo galaan tan waxaa loogu talagalay dadka ay xaggan maystiri meeshani qiblad buu egtahay ya ilan xaggaaba qibladii naga xigtaa qibladii halkaaba naga xigtaa maystiri meeshan waa qiblad mise waxay ugu talagaleen meel yaro oo lagaga dhuunto wallaahi waxay tahay dhankii qibladda ayay u jeediyeen waaka magaceeguna waka marka la soo galay weyn ay waa la dhagax iswada dul taalo weyn roday ilaa kuk saraa jirta ilaa kuk sare waata waata kuktii sare